bismillaahi raxmaani raxiim kulan wacan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka <breaks>. qubanaha wararka caalamka qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah caawa dagaalka marayka kase <liebe> ka socda boqol habeen ayuu dhaafay iska horimaadyo culus ayaa socda waxaan sidoo kale idiin soo gudbinaynaa xoogaga iskacaabita falastiiniyiinta oo duqayma goordhaweyto la egtay magaalooyin iyo deegaano ku yaal koonfurta israeil magaalada talaabiib iyo hareeraheeda ayaa ka mid ah meelaha idninka laga maqlayo seeriga ka diga madaafiicda madaxa laanta sirdoonka shimbert ee israa'iil oo ku dhawaaqay inuu iscasilayo kadib guurdaro soo foosaartay hogaamintiisa xuntiita yaman oo maraykanka iyo ingiriiska ay duqeeyeen toddobaadkan waxaa lasoo sheegayaa inay weli awood u leeyihiin inay qaadaan weerarro ruushka ayaa ka warbixiyey dagaalo ba'an oo ula galay ciidanka ukrayn kuwaasi oo u sheegay inay khasaaro ba'an u geysteen kuuriyada waqooyi ayaa tijaabisay gantaal nooca blosti ah arintan waxay welwel ku abuurtay kuuriyada koonfureed idoo kalena xiisada ka aloosan gacanka kuriya aarsikaleamijwaaaidingu haynaa gabadan waa weriye ka tirsan tleinada ku aala sraaklewwery kl sral o isagoo warka arinaabekamiheekoyinalogu hadlnbada baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooc bisaylka martiyo dhammaan inta bilan waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmatoo bedelna loo helin macaan badan oo birjiga ku jeclaa bahdaydu cunto bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya maqaaydda casrigaah ee bg maqaayadda casriga ah ee sbegeta hous waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhamo kala duwan إسبقيت اسبجيت هاوس ومقاية تليانيا وعصريا وحكوت على مجال هذا مقدسه جارهانا كيلومتر أفر وحين صارن تهاي لا ميرها صوبه ودده كواد بده يحضر له حتى كل حرير إسبقيت هاوس تلفون الله شاشة كارم موضوع سؤال <applause> وادا مركلة دعوة ضيالة سيادو هيشو وركع برنامج جدا يا معلومات كهل كان أي نكسو قد بنينا الديات كوع سبت هاي برهن بلشدة أما هري هذا نجح هناين كسو بير سيادو هيشو وركع وركمها سنتهاي دعوة برنامجك waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka mareka kaza oo caaway boqol habeen dhaafay waaalagu soo waramaya in iska hormaadia culus ay ka socdaan danka hanunis gaa aaan bartamaha anuns iyo bariga anunido kalewararkugu dambeawaaheegaan in israail duqaymo baan ay wado inkastoo degank rafax cda sralgoordawu dhawaqeen in mudo saacdkoob ayhakindoonaan duqaynta si dadku aga baxaan goobo y sheegeen ciidana israal inla duqayn doono isla wararkan xogageska cabinta falastiiniyiinta ayaa war ay soo saareen goordhowayte waxay ku sheegeen in ay gantaallo ku garaaceen magaalooyina ka mid tahay magaalada ashdod iyagoo adeegsanaya qoryga loo yaqaano m toddobatanioshn waxaana ay sheegeen in tani jawaab u ahayd duqaymaha israaiil ay ku hayso mareyka kaza isla wararkan wariyaasha ku sugan magaalada talaaviif oo ah magaalada ugu weyn israael ayaa waxay sheegaaan

guutooyinka alkasaam war iyaguna ay soo saareen goordhowet waxay sheegeen in ciidanka israa'iil iyagoo adeegsanaya huobyaal ay ku duqeeyaan xerada qaxootiga ee bridge iyadoo wararku intaasi ku darayaan in warkan uu soo baxayo xilli lasoo sheegayo in ciidanka israaiil ka baxean qaybo ka mid ah bartamaha mareyka khaza arrintaas waxaynu ku faahfaahinay barnaamijkii wararka maanta ee goordhow aynu sii daynay isla wararka arrimaha israaeil haddii aynu ku soconno ronin barr oo ah madaxa hay-adda sirdoonka israa'iil ee shimberd ee qaabilsan amniga gudaha ayaa war uu shaaciyey waxauu ku sheegay inuu iscasilayo markau dhammaado dagaalka marinka kaza sida lagu sheegay warbixin uu baahiyey tlfhnkneragaletlefishnk ayaa sheegay in warkan uu ka soo xigtay yakof bery oo ahaa madaxii hore ee hayadda sirdoonka shimberd isla markaasna horay usoo noqday xubin ka tirsan aqalka baarlamaanka ee kinisetkae israiil ronon ayaa waxaa la sheegay in shaqaalaha laanta sirdoonka shimbet uu u sheegay inuu ku guuldaraystay in hay-addiisu ay soo saarto digniin ka hor inta aanu dhicin weerarkii toddobadii oktoobar dhacay ee xoogogaska caabinta falastiiniintu ay soo qaadeen isagoo tilmaamay in israa'iil ay taasi fursad u siin lahayd in laga hortago weerarkaasi waxaana uu sheegay inuu iscasilay si markaasi uu ugu banneeyay cid kale inay qabato mas-uuliyaddiisa bacdama uu sheegay in fashil dhanka hogaamintiisa ah ay <test> soo food saartay madaxda israaeil ayaa muddo badan waxy kiranayeen in todobadi oktoobar wi dhacay ahayd guldaro weyn oo israail soo food saartay warar fara badan iyo weliba xoga ku saabsan dagaalka mareka gaza barnaamijka wararka <waves> caawa ayaan idinkugu soo gudbinnaa lakin imika waxaynu eegeynaa wararka kale ee caalamka xagga yeman aynu ka hormarno wargeyska new york times ee ka soo baxa waddanka maraykanka oo soo xiganaya laba sarkaal oo maraykan ah ayaa waxa uu qoray in saddex meelood oo meel qalabka milatari ee xoogagga ansaaru lah ee xoutiyiinta yaman aysan waxyeella ka soo gaarin duqaymihii maraykanka iyo ingiriiska ay la beegsadeen saldhiigadooda islamarkaasna kooxdan ay awood u leedahay in gantaallo iyo diyaaradaha aan duuriyahan ahayn ay la beegsadaan maraakiibta gooshaysa badda cas jenrl duglas simis o x agaasinka guud ee ciidanka isaa ciidanka maraykanka ayaa sheegay in duqeymahaasi laga gaaray ujeeddooyinkii laga lahaa oo ah in la waxyeeleyo awoodda dagaal yahanada ansarullah iyo in ay sii wadaan weerarada loo adeegsanayo diyaaradaha aan dooriyaha lahayn iyo gantaalada meelaha fog laga hago laakiin laba sarkaal oo maraykan ah ayaa iyaguna waxay wargeyska u sheegeen in <imit> iyadoo <imit> xuutiyiinta lagu garaacay lixdan gantaal lalana beegsaday bartilmaameedyada laga soo rido diyaaradaha aan duuriyaha lahayn iyo gantaalada haddana doqiimahaas waxay waxyeeladooda ay gaarsiisan tahay bay yihaahdeen boqolkiiba labaatan ilaa iyo soddon awoodda weerar ee ansaarullah ay qaadi karaan waxaana saraakiisu ay sheegeen in nidaamka xuutiyiinta ee ridista gantaalada ay tahay mid guurguura oo marba meel loo rari karo islamarkaasan la qarin karo wargeysku waxa uu sheegay in helitaanka bartilmaameedyada xuutiyiinta ay tahay mid adag iyadoo sidii la filayay aysan noqon sirdoonka maraykanka iyo kuwa kaleee reer galbeedka ayaa waxaa la leeyahay wakhti iyo dhaqaale kuma aysan bixin sannadihii u dambeeyey ururinta xogta halka ay yaalaan nidaamka difaaca cirka ee kooxda ansaarul ah carumaha taliska milateri iyo weliba baqarada hubka goobaha lagu kaydiya hubka goobaha farsamada diyaaradaha aan duuniyaha lahayn iyo weliba gantaalada waxaana wargeysku intaasi uu ku daray in tani ay ka macno tahay in weli xootiyiintu ay awood u leeyihiin inay qaadaan weeraro waa tahay haatan aynu agino dagaalka yukrain iyo ruushka ciidamada qalabka sida ee ruushka ayaa la sheegay inay ka hortageen saddex weerar oo ciidamada yukrain ay ku soo qaadeen meelo u dhow magaalooyinka vasiloy nofgordoski iyo weliba magaalada kale ee la yidhaahdo nevreskoye oo ka tirsan gobolka donesk sida ay tabisay warbaahinta ruushku marka ayaataasi ku daray in ciidamada ruushka duqeymo xagga cirka ah madaafiicda goobta iyo waliba madaafiicda ololka bixisa ay ku garaaceen ciidamada ukrain oo duulaan ahaa halkaasna waalaeeg lagu dilay ooaal askri oo katirsan ciidamada yukrain islamarkaasna laga gubay gaadiid dagaal oo aadu farabadan sida lagu baahiyey warbaahinta sputnik ee ruushka laga leeyahay asaaraha ciidamada ukrain gaaray waaka badanyaha dhimaadaaoo sagaal tangi oo laga gubay afar baabuur oo kuwa gaashaaman oo lagubay toban nidaamka difaaca hawada oo la burburiyey iyo oaanbaabuurta ciidamada xambaarah oo la burburiyey ayaa lagu yiri warka kasoo baxay wasaarada gaahaadhiga ee ruushka ruushka ayaa sidoo kale sheegtay in dagaalo baan oo ka dhacay agaarka magaalada la yiraahdo kubniski oo ku dhow magaalada kharkiif oo ah magaalada labaad ee ugu weyn ukrain in kasaare baaxad logu geystay ciidanka ukrain iyadoo laga dilay askriislamarkaasna looga gubay afartaangi iyo ed baabuur iyo wliba hal gantaal oo nooca a m anooca marak u farsameeyo dagaal kale oo ka dhacay deegaanka krasni liman ayaa ukrain waxaa looga dilay askari halka koonfurta gobolka doneskna ay ku dhinteen oaskri oo reer ukraina laba taangin lagu burburiyey sidoo kalena waxa lagubay lix baabuur oo kuwa ciidamadu ay isticmaalaan ruushku waxaa kaleo ku andacoonaya in gobolada zabardishi kharson oo yukrain ka tirsan dagaalo culus oo ka dhacay yukrayn looga dilay ilaa iyo boqol iyo labaatan askari ma jiro waxa wara ka soo baxay dhanka yukrain oo ku aadan sheegashada ruushka ee khasaarahan uu geystay ciidamada yukrain dhinaca gacanka kuriya haddii aynu eegno oo xiisad culus ay kataagantahay kuuriyadawaqooyi ayaa riday gantaal looga shekisan yahay inuu yahay nooca blastiga ee ridada dhexe sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan militariga kuuriyada koonfureed waxaana tani ay ku soo aadaysaa maalmo kadib markii xukumadda biongyang ay dholatus militari oo toos ah ku samaysay meel u dhow xuduuddaxiisaa ka aloosantaha labadakuurya militariga yagu waxay ogaadeen in hal gantaal o a nooca looga shekisan yahay blastiga in laga soo tuuray aaga biyongyang laguna raday badda bari abaara labadii otaniyhan daqiiqa ayuu yidi taliyaha ciidamada isku dhafka ah ee kuuriyada koonfureed oo maanta bayaan uu soo saaray ay baahisay wakaaladda wararka dalkaasi kuuriyada koonfureed ee yunhab bayaanku ma ausan bixin faafaahin dheeraad ah waxaana sirkaalkaasi uu sheegay in mas-uuliyiinta maraykanka kuuriyada koonfureed iyo jabaan xaaladan ay haatan ku samaynayaan qiimayn ciidamadeenna waxay sii wadi doonaan diyaargarowga buuxa iyagoo si dhow ula soconaya macluumaadkan islamarkaasna la wadaagaya isbahaysiyadeenna ayuu yidhi sarkaalkan oxaan intaasi uu ku daray in kuuriyada waqooyi tilaabooyinka ay waddo ay keeni karto in markaasi jawaab ay bixiyaan waddamada kuuriyada koonfureed jabaan iyo maraykanka xiisadda ka aloosan gacanka kuuriya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey cirka isku shareerysay toddobaadyaddai lasoo dhaafana waxaa hadallahanjabaada ay kasoo baxayeen hogaamiyaha kuuriyada waqooyi kim jon un kaasi oo ku celcelinayay inuu diyaaru yahay inuudagaa la galo kuriyada koonfureed iyo maraykanka kuwaas oo ku sheegay inay wadaan falal dandansi ku ah kuuriyada waqooyi waugu dabayntii waxaan idinkaga tegenaa sheeke xiise leh oo ku saabsan weriyaasha israaiil oo la arkayo markale iyagoo hubaysan oo haddana warka arinaa

qaybta hoose ee fariimaha intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii qubanaha wararka ee telefishinka h b n oo ana kugu soo gudbinay wararkii ugu dambeeyey ee caalamka si aad u hesho wararkan barnaamijyaddan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horey aadan ugu xirnayn ku soo biir baraheenna bulshada waa inoo barnaamijka xiga inta ka horeysa nabadgelyo macadka markizu abuhureyra quraan online academi waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo waxa uu markasku la diyaaryahay barashada qur-aanka kariimka hingaada iyo qoraalkiisaba barashada caqiidada islaamka waana furaha ugu muhiimsan ee islaamnimada sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka barashada axaadiista iyo siirada nabigeenna moxamed salaucah waxa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga macadka waxa uu ku yaalaa magaalada hargeysa wixay fafaaintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda udoor caruurtaada macalin aqoon leh iyo saaxibka ubadkaku soo dhowow safaari rimit warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu waramaya ee kaalaygu hesho safari rimit haddii aad ku nooshahay dalka u k safari rimit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga geeska afrika sida kinya soomaaliya yuganda jabuuti ethioobiya

zania iyo weliba dalka turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay macaamiisha cusub waa khidmad la-aan saddexda jeero ugu horeysa lacagdiristooda isticmaalka safari rimit waa mid aad u sahlan waxaana kaa xigta inaad booqatid www sahari rimit d com waxaadna ka geli kartaa labtobkaaga mobilkaaga ama ibadkaaga meel kasta oo aad joogto safari rimit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka u k mardhowna waxaay ku baahi doontaa dhammaan wadamada yurub iyo waqooyiga ameria safari rimit rugta lacagdirista ugu fudud baahitiraha bishaaro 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 ma doonaysaa oo niyadda ma ka jeceshahay in waalidkaa oo geeriyooday ama gaboobay amase bukaan ah loo gudo acmaasha cumrada ama loo samafalo haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay wayba tahayee waxaa kuu diyaara rag culummo ah oo deggan maka almukarama oo hawshaas kuu qabanaya waxaa laguu soo duubayaa muuqaal inta lagu jiro gudashada cumrada ka faa'iidaysto fursaddan muhiimka ah oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda